إلهي هذا وحي صوت ريوخ وعيد مرة كيكو صار يوخ سومالي لان إذا ما كان تبعي حبورها قعلبة كواسي أو كوبير يوخ جبهة بيلها كري حديث إيه كوسوغن بورها قعلبة ويدا به مقال كان وقار كمده إذا ما ده كسو كوستي مصبيحي إذا ما كان تبعي بورها قعلبة كواسي أو فرين أدري ما مكان مصبيحي waxaan leenahay meesha waxa la soo goostay ee soo goostay lahayd ee ilaa Soomaaliland soo goostay in kale waxa jira taas ka harata cadde ayaan joognaa waxaan leenahay ciidanka wax ku jira ha iska soo goostaan ha iska soo dhiibaan jabhada iska soo dhiibaan waan leenahay hadintaasi aan kaga soo laabano jabhada uu hoggaaminayo afureen ayaa waxaa la sheegay inay guulo waaweyn ay gaareen tan iyo markii ay duurka ay galeen isla markaana buurahaasi weyn ay saldhig ay ka dhigteen haddaba maxay tahay guulaha waaweyn ee la sheegayo oo ay gaareen jabhadaasi kow waxaa ka mid ah in ciidamada kala duwanaa ee Soomaaliland inay kala furfureen labo in siyaasiyiinta laftoodii ay isku haystaan jabhadan iyo qaab loola tacaamuli lahaa kuwo badan oo ka mid ah waa ay taageeraan halka kuwo badanna ay ka hor imaadeen sidoo kale waxaa jahwareer ay ku rideen Muuse Biixi Cabdi oo fureen in badan ayuu mataqaanaya maamulka Muuse Biixi Cabdi uu kasoo horjeeday in badan buu tirsanayay cadaalad darro bal aan dib idin celiyo waxaan dib idin kuga celinayaa beelaha hadda ishaya ee beelaha kare xadiis ee duurka galay ee buurahaasi gacan dhibaxa galay iyo weliba beelaha hadda mataqaana iyagana xukunka haya ama isu kala wareejinaya waayadii u dambeeyeyba waxay ku kala duwan yihiin sida aan la soconnaba kow markii dowladdii kaxanka lala dagaalayay ciidamadii la dagaalay ama bilaabayba muxuu ahaa la dagaalanka waxaa la dhihi jiray waagaas iyada ah ay kasoo horjeedeen nidaamkii siyaad barre xilligaas matan caburinta waxaa ka mid ah beelaha garaxis markii uu reesiyay madaxweyne waxaa laga dhigay cabdiraxmaan tuur ba matan ayaa laga dhigay saas daraadeed cabdiraxmaan tuur sidii looga saaray ama xilka lagu dajiyay ninka samatan waa garan karaa muuqaalada dib buu matqaan usoo daaban karaa asagoo matqaanay ay la gelgelayo oo lagu qaylinayo oo la dhibayo oo yaa xoog laga dajiyay oo ay ka xun yihiin matqaanay beelaha garxadis saa ay tahadara waxay xirinayeen wixii ay yamjabeen in hadal matqaanay gacantooda ku dumiyaan 1994 maxaa dhacay waxaa dhacay markii meesha laga saaray cabdiraxmaan kadib in matqana ay baasha ay gacanta matqana ay ka baxday oo ay dagaal soo qiimata ay luux in la gashay beeli kale ee deganaa buliba jeegaanta nimanka hadal yiraahdo waa habar jeer iyo habar awal in ay iskaashadeen samarkaana ay duulaan qaawan ay ku qaadeen beelaha garxajis samarkaasna ay direen dad ila dadka dhanyarta kali ay direen 1500 ba matqana ayaa lagu qiyaasay inay gaareen iyadoo taasi ay jirto oo dhibaatadaasi ay dhacday haddana beelaha garxajis dulqaad bay sameeyeen wax shardi ah iyo ku xirin magdhow naga siiyay aysan dhihin dadkii laga dilay iyo haddana mataqaanay ku soo noqdeen dadkii iyaga la dhashay ee walaalahooda kadib maxaa dhacay intaa wixii ka dambeeyay maku waxaa dhacay in xukunka laga ilaaliyo iyaga in xukunka laga ilaaliyo boos kasta oo muhiim ah oo loo maleynayo in mataqaanay ay qaban karaan in loo diido intaasi way ilaalinayeen haddana axsaabti iyaga ay soo saarteen yaa waxaa laga hor istaagay inay tartamaan marka iyaga laftooda marka xaq bay u leeyihiin inay xukunka qabtaan xaq bay u leeyihiin inay ku maamulaan saa daraadeed marka marna suurtagal ma aha in la yiraahdo oo kaliya annaga ayaa ku maamuleyno adigana maamuli kartid marka beelaha garxajis ee hadda buuraha galay uliba oo fureen ee dad kale oo la mid ah dhibaato badan bay ka tirsanayeen maamulka uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi marka maamulka Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyinka uu geystay wax mataa la soo tirin karaa mataqaanayma ah waxa ka mid ah gabadhii hadda wariyaha hay'adda Bishaar Baando ayaa kasoo jeeday beesha habar jecel gabar wariye saxafiyeedu aad u wanaagsan beel ma aheyn laakiin waxay ahayd gabar Soomaaliland ah oo weliba Soomaaliland ay ku weyntahay mataqaan ayay ahayd gabadhaasi kaahin oo dar aad hadlay yaan hadalkiisa mataqaan dhageystay wuxuu yiri dad baa aniga i caayo oo habeenii maalin ugu haysta gabadhaas inaan aniga mataqaan aan haysto
لكن حوجي قبل أسي وحيران طهاي قرن كان وحيران طهاي سيد أسري هذا وشاري لكن حلبان خليف أحمد خليف وحاق وشاري إن ويلك موصب بيحي وحيران طهاي رد بضن وكعر من السمال لان وويلك موصب بيحي إن مثلا وهردان ودباتيهي قف كرسو فيس وحق سوقر أما طاليلاء به إن مثلا ودباتينا هدي أبها دباتا وديدسو فضلا حسكتا كمتخانا كرسيه وايو كرسيه تطبو دحيه قف كستو قبتنا متخانا ولا فلغادين ولا عاي عبد الرحمن ارضو وانا قاعد وضنو هدي ما تمتخانا او امادو او لو ارك متخانا واح خلد هين ما ولا عاي هذا لما عيني لكن هدو شاقه ما هيو لكن ما الكرسيه او قبتو ولا عاي وحالو عاي كرسيه او كفر السيبه متخانا يا عايدة يا وطو ايسيه متخانا ما وطو سيدا خريبة ويري ما تغني عبد الله يوسف مرتد كأنا كمهي وكرسي مركا كسر تغنى مركا جب هذا قلوا وين ما تغني تاني مركا جرين مها بورها يسوع هين سياسيين تيار تو كلا قير سمين كوا ما تغنى وين تاجر كوا ما تغنى كهر مادن شعب يسيد أسوق كله لكن شعب كره بروعه جد جيبه أنت سوء بديهي لما جبها دي متقاني الله سعودان ننك السلم يقوليها مالك يا خطابة أنا نوان تقيا بورها سيئيان بقريا وايا دباعتا دا إيو هنجر داما دي لوقي سنعي ايا كوبة دا طيب ماركا موصبيهي عبدي مدونيو إن اوقبتو معوها دورشو سادرا دا ماركا هلكا سيلاي هادا جبها ديهي ويس قرور سنعيان قولوا وينا ويسو هويين balaantay dhankaasi konfur iyadana ma ka jira konfur waxa habeen madax xalay baraha bulshada si weyn loo hadalay gabar oo tartamaysay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ee ku yaal Soomaali balse calanka Soomaali ku ciyaaraysay orod ka dhacay dalka China halkaas la isku gutay adduunka oo dhan iyo gabadhaas ka qayb galisay gabadhaas markaa waxay ay gashay kaalinta ugu dambeysay oo qof bilaa adan wali u san gelin waayo hitta gabadha hadii ay orod isku yirday leedo xiyar bal hal daqiiqo hadii ordiday hitta ma tan waxa noqon lahayd laakiin la booday ma tan gabadhu way hadhay taas markaa waxa ay keentay hitta inuu xalay ila saddex jeer in wasiirka ciyaaraha ee maxamed barre ee Soomaaliya inuu soo faray telefishinada isagoo ma tan raali gelin ka bixin arrinta iyada isla markaana wasaaradda uu yiri wax ku sameyn doona baaritaan gabadhaasi anagana lama soo marin iyo ma tan sheegay meel kale ayaa kulli laga dusiyay oo gabadhaasi ku tagtay oo ciyaarahaasi uga qayb gashay balse wiil baatri isagana ma taqaanay orday oo kaalinta afraad isagana soo galay dadka ma ay ogo balse inuu hambalyeeyay baa ma taanayaa ficilaan laha wiilkaasi waxa ka horeeyay saddex dal oo kaliya China Portugal maaha wadanka la yiraahdo China iyo Portugal iyo hal wadan oo kale Australia ya korri afraad ka isaga ayu aha marka Soomaalidu waxa ay fiiriyeen qaybta negative ka gabadhaasi ayaa lagu yaacay laakiin wiilkii la socday isaga kaalin fiican ayuu soo galay isaga looma hanbaljeeynin waa laga aamusay waxaana lagu mashquulay kaliye gabadhaasi iyo wiilba meedadkii baxsad ka ahay maalmahan dambe lagu rajoobay ee ka jiray magaalada Muqdisho madawladda hadda uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inta badan dadku waxa ay ku dhaliilayaan in ay fadhiixada kala duwan inay cagaha ay la galeeso sidana fadhiixada waxa keenayo qofka hadii ma taqaan nidaamka meesha ka jira hadii uu seen rabin wax kasta oo dhaca ma taqaan xumaan ma taqaan uu qaadanaya marka dadka inta badanna maamulka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dadku lama ay dhacsana saadrada marka shay kasta oo la hadalka soo la sheego ama ka soo la dhaaba sumaan bay ma taqaan ay u fasiranayo ama asan tin dawo yar muqaashir garay asaatiinana la wadaag.